magaalada Burce ee xarunta gobolka Togdheer waa caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliland waana magaalo weyn oo qayb weyn ka qaadatay halgankii dib u xoreynta dalka waana magaalada laga dhawaaqay madaxbanaanida Soomaaliland 18kii May sanadkii 1919kii xilligaas ay Soomaaliland madaxbanaanideeda mar labaad dib u soo laabatay Soomaaliya oo 6kii ay midoobeen waxaana magaalada Burce ku yaala ansaar qadiimi ah kuwaas oo ka turjumaya halgankii aadka ee dalka loo soo maray sidaas iyo ay tahay magaalada Burca waxa ku yaala guriga xilligaas laga dhawaaqay qaranimada iyo madaxbanaanida Soomaaliland 18kii May sanadkii 1919kii gurigaana xukuumadihii ka dambeeyay dalka Soomaaliya gaar ahaan xukuumadii kulmiye iyo sidoo kale xukuumadda hadda dalada dalka ee kulmiye aanay gurigaas aanay dayactirin waxa jira dhagax dhigyo badan oo guriga in la dhagax dhigay balse dhamaantood kuwaas ma noqon kuwa fula oo gurigii dib looma dayactirin isagoona hadda gurigani goob ganacsi u noqday dadka ka ganacsada mukhaadaraadka noocyadiisa kala duwan sida ay sheegayaan dadka ka gadhow gurigani dhagax dhigi ugu dambeeyay gurigani sida wada jirka loo dhagax dhigo ayaa waxa si rasmi ah u dhagax dhigay maamulka heer gobol iyo heer degmo barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo maayir ka magarada Burca Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad waxay qulbada halkaas ay ka jeediyeen ay sheegeen in sida ugu dhaqsaha badan loo dhisay gurigan isla markaasina ay hadda gacanta ay ku hayaan lacagtii iyo kharashkii ku bixiyay gurigani baldiba ay wada dhageysano hadaladii halkaas ee maayirka iyo sidoo kale barasaabku ay kaga hadleen xilligii ugu dambeeyay ee gurigan in la dhagax dhigo maanta hawshaasi in badan bay soo kaca kuftayo lagu dadaalay inay hirgasho laakiin may hirgelin maanta ayay hirgashay maanta shirkadiina joogtaa maanta lacagteedina loo hayaa maanta ayay bilaabmaysaa guryahaasi waa guryihii odayaashii 18kii May ku dhawaaqay waa guryaha ay hooyeenii waa museum weyn waxay noqonayaan guryo la daawadaabay noqonay runtii maxaa maanta sharaf weyn inoo ah in aynu bilaabayno dhismihii goobtan taariikhiga ah ee maaragtay qiimaha weyn ugu fadhida dadweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah goobtii lagaga dhawaaqay gooni istaaga Jamhuuriyadda Soomaaliland sidaa guddoomiyuhu sheegay goobtani waxay noqon doontaa goob taariikhi ah qadiimka ahayd ka soo qayb qaadatay haday tii gaadiidka dadku lahaayeen u maleyn waayay dadka gaadiidkii tigna ay wax laga heliyo qoryihii kulli wax la heli nuur madoobe iyo waa wax laga soo helaya haay oo laga soo helaya in halkan la dhigo oo ay noqoto goob miisba shacabka magarada Burca ay isweydiinaya meed ay hadaba lacagtii ay maayirka iyo balansaabka ay ballan qaadeen isla markaasina ay sheegeen in ay hayaan sida ugu dhaqsa badan loo dhisay gurigaani gurigan oo ah gurigii Soomaaliland laga dhawaaqay qaranimada iyo madaxbanaanida Soomaaliland iyo shacabka reer Soomaaliland siyaabo kala duwan uga hadleen sababaha ilaa hadda loo dhisilayahay iyadoo mas-uuliyiinta dowladda ka socda ee gobolka safarka shaqo ku imaada ay kormeer inta badan ay ku tagaan gurigan ayaa si haddana gurigani aan wali la dayactirin iyadoo dadka xaafadaha ka u dhow gurigan ay sheegeen inay baahi weyn u qabaan sidii loo dhis lahaa gurigan isagoo gurigan imaka goob ganacsi u noqday dadka ka ganacsada mukhaadaraadka noocyadiisa kala duwana Cabdiraxmaan Cabdullaahi Xasan Camar Telefishinka Caalamiga ee Somali News magaalada Burco.